بسم الله الرحمن الرحيم دا وضيال كسو ودوادا برنامجك کا قبرها ورر کا او انا دي كوبسو قد بنعنو ورر کی قدن بي اي عالم کا قدو بدا ندي كوبها اينا وحاكم دا حقق اسكا عابنتا فلسطينيين تا او غرنويد دان تالا كوبراعي مغرد التلابيب ايا غرون کا اوغوين ازرائيل سيدو كلي قوتو يكا القسام ايا غرنويد توار اي سو سارين وحاي كوشيغين ان اي قبين شان كبدا قديد كعيدما دا اسرائيل كوسوغن مريكا قزا waxa kamid a taangiyo ciidamo israa'iiliil ayay dileen sida ay sheegayaan sidoo kale gutooyinka saraaya al qudus oo iyagona sheeganaya in dagaal culus ay kula jiraan ciidamada israa'iil sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dagaalka waddanka ukrain gaar ahaan magaalada afdafika ayaa xoogaystay waxaana lagu soo warramayaa saacadihii ugu dambeeyey in uu geeriyooday mid ka mid a janaenada militariga ee dalka ruushka erdogan oowacad ku maray tilaabo adag oo uu ka qaadayo ra-iisul wasaaraha israa'iil qiimee netanyahu maxay tahay ayayn eegi doonaa iiraan iyo kuuba oo iyaguna soo saaray in la dhiso isbahaysi taageera falastiiniyiinta booliiska kenya oo xabsiga dhigay haweeney ilma ay dhashay badda ku tuurtay qodobadan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijka soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee safari remet وشركة ده حوالي جديد وفيدي جدويها يدلكيوك سيعرض هالشوف فا فا هالدراجة أديك أديك السفاري شمت ولا مكنه ذا وضيع له ديات كعسوتها بره إنه برشده أموري آدنا وحرنين كصابير سيعرض هالشوف وركب برهن بجدا يمعلومات كهلكن أي نكسر تبينه وهجك وحين كوب militariga israa-eil ayaa qirtay in goor dhoweyd xoogogeyska caabita falastiiniyiintu gantaallo ay kusoo weerareen magaalada talaviib ee ah magaalada ugu weyn israa-el iyo weliba garoonka dayuuradaha ee bengron waxaana la sheegay in nidaamka difaaca gantaalada ee iron dom loo yaqaan ee ciidanka israeil inay ka hortageen lakiin wariyaal ku sugan magaalada talaviiv ayaa waxay sheegayaan in dhawaaqa qaraxa weyn laga maqlay gudaha magaaladaasi ma jiro wax khasaaraha oo israa-eil ay sheegtay laakiin ururka xamas ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen ina weeraradan gantaalada ee lala eegtay magaalada tal aviiv ee isra-el waxaana ay sheegeen in tani ay tahay jawaabta gumaadka isra-eil ay ku hayso dadka falastiiniyiinta dhinaca kale guddooyinka al qhasam ee garabka hubaysan ee xamas ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in deegaanka la yiraahdo falujah una dhow xerada qaxootiga ee jabbaliya ay ku gubeen ilaa iyo shan gaadiidka dagaalka o ciidanka israa-iil ay leeyihiin oo ay ka mid yihiin taangiyo waxaana ay sheegeen inay adeegsadeen gantaalka nuoca loo yaqaan alyaasiin boqol iyo shan oo garabka laga rido waxay sheegeen in sidoo kale tangi kale ay ku gubeen deegaanka logu magacaabo hanuud halkaasi oo ay sheegeen in ay ugu geysteen khasaare xooggan ciidamada israa-eil waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in dagaalo xooggan ay ka socdaan aagga sheikh radwan halkaasi oo lagu soo waramayo in ciidamada israa'iil iyo xooggogaskacaaminta falastiiniyiinta dagaallo xooggan ay ku dhex marayaan kooxda kale ee lagu magacaabo saraaya al qudus ayaa waxay sheegtay in dagaalyahankoodu ay ku weerareen ciidamada israa'iil iyagoo adeegsanaya qoryaha loo yaqaano tandum waxaana ay sheegeen sidoo kale in dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ay u geysteen ciidamada israa-iil colaadan waxaa isha ku haya caalamka oo idil madaxweynaha waddanka iiraan ibrahim ra-isi ayaa sheegay in iiraan iyo kuuba ay is mowqif ka noqdeen baahida loo qabo in la sameeyo isbahaysi taageera dadka dulman ee falastiiniyiinta ee ku nool qaaradaha adduunka ee kala duwan iyadoo la kaashanayo buyira dalalka xulafada ah raiisii ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la qactay dhiggiisa cuba mcwaile dias kanela oo booqasho taariikhi a ku jooga magaalada teheraan ee caasimada waddanka iiraan madaxweynaha iiraan ayaa si kulal u weeraray aamusnaanta beesha caalamka ee ku aadan xasuuqa israa'iil ay ka waddo khaza isagoo sheegay inaysan jirin hay-ad caalami ah oo isku dayeysa inay joojiso mishinka wax dilaya ee israa'eil waa wax laga xumaado in maraykanka iyo reer galbeedku ay taageerayaan dembiyada murugaalda leh ayuu yidri ra-iisii isagoo dhaleeceeyey kuwa sheeganaya inay difaacaan xuquuqulinsaanka ee taageeraya dembiyada ka dhanka binaadabtinimada ee israa'eil waxa uu muujiyey sida uga xun yahay waxtar la-aanta nidaamyada caalamiga ah ee ku guuldaraystay inay joojiyaan mishinka dagaalka oo ah maraykanka buu yiri kaasi oo sahyuniyadda siinaya oo goraanshaha dagaalkan qaramada midoobey golaha ammaanka jaamacadda carabta iyo hay-adaha kaleee caalamiga waxay lumiyaen waxtarkoodii ayuu si kulal u yiray madaxweynaha iiraan geestiisa madaxweynaha kuuba diyas ayaa dhankiisa sheegay in kuba ay si kulal u cambaaraynayso gumaadka israa'iil ay ku hayso kumanaal kun oo qof oo falastiiniin ah waxaana uu ku baaqay in si deg dega xabajoojin loo sameeyo loogana dhaqangeliya khaza taasi oo u gogol xaaraysa dhismaha dowlad madaxa bannaan ayfalastiiniyiintu leeyihiin dagaalka ukrain iyo ruushka ayaa waxaa la sheegay in mar kale uu xoogaystay wararka ka imaanaya dalka ukrainna waxa ay sheegaaan in ciidamada ruusku magaalada warshada leh ee afdafika ee bariga ukrain ay weerar culus ku hayaan iyagoo ka weeraraya laba jiha oo cusub sida ay sheegayaan saraakiisha ukrein iyadoo moskana ay ballaarisay iskidayga ay ku doonaysa inay ku qabsato magaaladan istraatiijiga ah ee inta badan hareeraysan xukuumadda moskow ayaa ku dhowaad laba bilood isku dayeysay inay qabsato avdavika oo ah magaalo warshada leh oo ku taal bariga gobolka donoski taasi oo noqotay barta ugu daran dagaalka safka ballaaran ee baahsan weerarka saddexaad ee cadogu haddawa u socda wuxuu ka duwan yahay labadii weerar oo hore oo ay culays ku fureen laba jiho oo cusub ayuu yidhi madaxa magaaladaasi fatilai barabash bilaabidda weerarka jihooyinkan cusub waxay cadaynaysaa in cadowga la siiyey buu yiri amar ah inay magaalada qabsadaan wax kasta oo ay ugu kacdo ayuu hadalkiisa ku sii daray isagoo la hadlayay warbaahinta dowladda ukrain isla wararka dagaalkan generaal u dhashay dalka ruushka oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ukrein ayaa dhintay xili la sheegay inuu ku jiray howlgal sidaasi waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka veronesh ee dalka ruushka isagoo intaasi ku daray intanay ka macno tahay geerida sarkaalkan ay tahay tii ugu dambeysay saraakiisha sarsane ciidamada ruushka uga dhinta colaadan socotay koob iyo labaatankii bilowd ee lasoo dhaafay waxaan si marogo leh u sar sheegayaa in major general valadimir zavdeskai oo ah taliya ku-xigeenkii ciidanka afar iy tobnaad ee waqooyiga uu ku dhintay gudashada waajibaadkiisa uu kaga jiray aag howlgal gaar ah ayuu yidri guddoomiyaha gobolka arnesh aliskandar gusef oo fariin soo dhigay barta telegraamka madaxweynaha dalka turkiga rajeb dayib erdogan ayaa daboolka ka qaaday in ay tahay in raisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu uu wajaho dacwad ah inuu yahay dambielo dagaal isagoo ku eedeeyey inuu yahay dilaagii khaza ma yeeli doono in la ilaawo arinta ku saabsan in israa'iil ay haysato hubka nukleyerka ayuu yihi erdogan oo khudbad ka jeedinayay furitaanka shirka ururka iskaashiga islaamka ah ee loo soo gaabiye magaciisa o i c oo ka furmay magaalada istanbul kuwa isku dayaya inay iska initiraan oo ka aamusaan dhimashada kaza oo xitaa sharciyeynayay buu yidhi iyagoo mamarsiyo ka dhiganaya xamaas ma haystaan wax diran biniadigtinima ah ayuu ka sheegay kulankan oo ah kii soddon iyo sagaalaad ee heer wasiir guddiga joogtadaha e iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ururka iskaashiga islaamka israa'iil keliya ma ahan gacankudhiigle balse waa tuuge ayuu yihi erdogan oo sidoo kaleintaasi ku daray ma ogolaan karno in israa'iil ay dib u qabsato kaza waxaa jira qaabdhismeed caalami ah oo u shaqeeya rabitaanka dalal dhowr ah qaabdhismeedka musuq maasuqa ah ee qaramada midoobeyna wuxuu u baahan yahay in si deg deg ah loogu sameeyo isbedel ayuu si caro leh u yiri madaxweynaha turkia erdogan ayaa sheegay in islaamnacaybku sidoo kale uu noqday buu yidhi cudur ku faafaya dalalka reer galbeedka turkigu waxa uu sheegay inuu diyaaru yahay inuu noqdo waddan damaanad qaada wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya isra'iil iyo falastiin waxaana uu tibaaxay erdogan in khaza ay noqon doonto ayna tahay dhul falastiin ay leedahay waxaana uu sheegay in weligeed sidaasi ay ahaan doonto ugu dambayntii dalka kinya booliiska ayaa xiray haweenay lagu eedeeyey inay ilmo yar oo sideed bolood jirah badda ku tuurtay addii aynu ka soo gudubnay goobjoogayaal ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in haweeneedan la sheegay in ilmaha yar ay ku tuurtay badooyinta hindiya ka dib markii ay soo raacday doonni yar xilli ay ku soo xiranaysay xeebta magaalada mombaase ee dalka kiiniya muuqaal laga soo duubay kooxaha waxbadbaadiya ayaa gabadha yar omuuqaal laga soo duubay kooxaha badbaadada oo badbaadinaya gabadha yar ayaa ku baahay baraha bulshada taasi oo keentay in dad badan oo kenyana ay ka caroodaan arrintaasi waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay haweenedaas in la ciqaabo gabadha yar waxaa lola cararay xarumaha gargaarka deg degah ee xarunta laakayrta as waxaana lagu daaweeyey halkaasi iyadoo laga saaray ka dibna xaaladeeda markii caadi ay noqotay hooyadeedana waxaa loo qaaday saldhiggaa si booliisku su'aala u weydiiyaan ayuu yiri sarkaal ka tirsan booliiska kenya lankayrta cas ee kenya ayaa marsii horeyse sheegtay in gabadha yar lagu hayo xarunteeda badbaadada ilaa hadda macadda dembiga lagu soo oogi doono haweenidaasi w intaas ayaan kusoo gabagabeynaaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka waxaase naga xasuusaa in caawa tobanka iyo barka fiidnimo aad daawo doontaan barnaamijkii wararka caaw ee tlnka h b n oo aan idinkuu soo gudbin doono warar intaana ka faahfaasan iyo weliba falaqayntii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka kaza iyo wixii kusoo kordha haddii aad ku cusub tahay barahayna bulshada kusoo biir si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno oo aad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka waa inuo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgely

أما دوين تشركا وراقها أما ديارين توربحينها عافماتك في تمينا ذا حيدك اللقاء قاطو باريتانا ذا ديقا نذي فين تدقها عافماتك الليسنك دراو اللضا شطيقة تكسيلها عافماتك في سوينك يتلا لضا صفر كسيدا كان حاجك كي عمرضا بلانتو أوصفو دود قصة مينيو تلفون تكست ميسيج أما أونلاين إسلام مارين كيبا أياد أجاد حرنت واحد فرنت هاي تضبط مع الموضة أسبوعي حرنت برايفت ووك إن كيرينيك واحد كده وانقشنت هاي دمان لا مه الدولة يوكي سدوا كل واحد حرنت بحساب برشيب كوسة هلايا إن عد مركز تون اختار لكل مكرتو حرنت برايفت ووك إن كيرينيك واحد كده 108 ونزير جول هاوك شو لندن W2000 8HD أما كلا حرير كا تلفون هذا يبرها بالشدة شاشة دكاغ waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha ramadaan clinic quruxdii afkaaga iyo qosoldhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan qushi waaba dhibaatae ee qunyar waxaad u tagtaa ramadaan klinic ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarimaanba qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga ramadaan dental klinic rug la huboxirfadeed rabadaan dental clinig waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad toban sana ah ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad toban sana ah ilka qurxinta ilka buuxinta daweynta suuska daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha bishaan xaruntu waxay samaynaysaa qiimadhimis konton boqolkiiba ah xaruntu waxay ku taallaa magaalada hargeysa agagaarka asaanta basaska ubaxa xaafada xera awr qaybta labaadna ورجالين مهمة. ما تعيش إن والدك أو دنتي أمحرون صن أو سريريالة وأنا ما أنكر إن حرم كبر أعماش عم رضا بش فضل جبضا عم رضا هذا به هدي شواب تهات حي وحلقوها يا علماء مكان المكرمة ووجده يا عم رضا أنت اللي وجهر وجد شذا أعماش عم رضا وحلقوه صدوب يا مقال كسر قابكي قابك أيود عضي عم رضا هذا بك فايدة يسفر صدا مهم كا ولحر وآه إبر إبر سجال لحله شن أفر تضبع لح أفر لبو أفر لحل